halkan ka sheegayna dhulkaasi cid jaamacaddaa cid sheegan karta ma jirto, cid sheegan karta cid ku magacaabanina ma jirto. Ummadda muslimiinta, ummadda reer Soomaaliland, ummadda afka soomaaliga ku hadasha, qof walow wax ku darsanaya jaamacaddaa cid gaar u lihi ma jirto, afraad gaar u lihi ma jirto. Waa meel ilaahay loogu shaqaynayo, waa meel kitaabka ilaahay kor lagu yeelayo. Marka waxaan ummadda ugu baaqaynaa intii hore ka qayb qaadatay ee arrimahan soo dhaweysayna ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta dambana waxaan leenahay dhinacyada aynu iska taagno, shaydaanku uu noocyo badan yahay, nin walooba dhinacaaga iska taag. Baarakallahu fiikum.